madaxweyne ku-xigeenkii hore ee soomaaliya laan mudane axmed yuusuf yaasin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxuu baaq dhabadeed u diray labada beelood ee darato colaadeed ku dhex marayso degmada ceelafoon ee ka tirsan gobolka sanaag ee shaqaaqadu mar kale ka soo cusboonaatay. madaxweyne ku-xigeenkii hore ee soomaaliya laan mudane axmed yuusuf yaasin ayaa xukuumadda ugu baaqay in la soo qabto ciddii ka dambeysay shaqaaqadaasi. axmed yuusuf yaasin oo ka hadlaya waxa hadalladiisi ka mid ahaa: shacabkana waan ka tacsiyeynayaa, waxaan leeyahay colaadaha ka dhacay ceelafweyn nabarkii ku dhacay Soomaaliland baa sii xoqdeen. Nabarkii ku dhacay Soomaaliland ayaa sii xoqdeen. Mar waxaan ka tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliland, waan leeyahay waa tacsi baanu qabnaa annagu. Ma qabaan wixii xadhitaan, laakiin Soomaaliland baa arrinka tacsi ka qabto, tacsiyeysan. Meesha waa lagu dhigi baxay, waa la sii wadaa. waxaan u sheegayaa aayad keliya: man yaqtul mu'mina mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman wacadda lahu cadaaban cadiiman. Hadda waxaan ii sheegayaa ninka dila naf muslima oo u kasa afar cuqubo ayuu leeyahay. Marka hore jahannama ku waaraya, marka dambena ilaahay wuu cadhoonaya cadaab kale. ilaahay walcan ilaahay wuu fogeynaya ta afraad. ilaahay wuxuu diyaargeliyay cadaab cadiim oo weyn, aryar maaha, maaha ka xabada ridayun maaha, ka taliyey, ka lacagta ku bixiyey, ka gaadhiga isbeerma ku iibiyey. Waa isku mid, waa isku mid, waana waxa laga xumaadaa Soomaalilandna. waxaan leeyahay xukuumad iyo shicibba arrinka waa in laga qaadaa tallaabo adag oo aan naxariis lahayn. waan ka tixiyay mar labadna, waan ka tixiyay Soomaaliland arrinkaa dib soo bilaabmay ee nagu raftay, ee nagu raftay, ay ku dhinteen dadka badani, caruur ay u ogoomeen, dumarku ay carma ku noqdeen. Waa arrin laga xumaado. Maanta in haddana boogtii Soomaalilandna ku dhacday, hadda ku dhacay in dib loo xoqo, waa arrin laga xumaado, waanu ka xunnahay. Calaqa Macaar Television Kistar, Hargeysa.